السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال وأنيقو محمد بشيرة waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo wadanka Finland oo sanadkan uu ka daay baraf aad u badan sida idinkaga muuqato muuqaalada dabcan waxaan joogaa mid ka mid ah xaafadaha Esbo oo anigu aan deganahay oo loo yaqaano waxaad u jeedaan barafku sida geedaha uu u dul saaran yahay dhulkiina aad buu uga buuxaa waxa weeye waa mucjiso weeye dabcan wadamadan reer Yurubka gaar ahaan Finland iyo wadamada u dhowba barafka aad buu uga da'aa qofkuna dhar caadi ma gashan karo ilaa uu israaro oo jaakada iyo wax walba uu qaato marka ummadda Soomaaliyeed oo dhul wanaagsan oo fiican oo barwaaqo ah oo kuleyl ah oo cimiladu aan isbedelayn leh oo haddana is haysta waa wax cajiib weeye waxaan aad u jeclaan lahaa dadka iyagu inay fahmaan muxuu ahaa nolosha Ilaahay siiyay oo dhulka quruxda badan ee cimiladeedu isbedelayn oo marka roob uu soo doo barwaaqo iyo qurux ka qaadaya halka wadamada tan runtii muddo aad u tiro badan ay ku dhex jiraan sida idinkaga muuqato waxaad arkaysaa waa xaafad iyada dhanba waxay u ekaatay dambas waana barafka wax sidaa yeelaya oo dabcan baraf aad u tiro badan ayaa ka daa xilliyada marka lagu jiro way jirtaa xilliyo 3 bilood oo qorax oo barafku intuu dhalaalo dabcan marka dadka halka ka sameeyay nolosha waad u jeedaan hadda gabadha ordaysa ee iyadoo ku qanacsan ba dalkooda inay ku ordo yaanigu runtii hadda isaga dhex nool oo iyo dad badan oo kale Soomaaliya dabcan waa arrin looga dayan karo runtii horumar dadka halka nolosha ka sameeyay ee barafka dhex degan ee haddana nolol wanaagsan oo fiican ku nool adduunka meel fiican ka gaaray iyo inaga oo runtii dhul wanaagsan oo fiican leh dabcan inaynu hadde meesha iska qaadno weeyo oo dalka iyo dadka loo turo horumarka lagu dadaalo aad iyo aad baad islaamaya waa walaalkii Maxamed Bashiir oo dile markastaba wada jirkiina jecelnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.